halkani waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan ahay Cumar Guux qodobada caawan aan kugu yeenana waxa ugu waaweyn kulan duco loogu sameeyay dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe oo maanta ka dhacay Muqdisho Ra'iisul Wasaare Roble oo sheegay in murugo ay ku reebtay dhacdadii ka dhacday 14ka Oktoobar madaxweyne lafta gareen oo qaabilay wafdi uu hoggaaminayay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo kormeer ku tagay dhismayaal ka socda Muqdisho maamulka cadaado oo war ka soo saaray qaadista canshuuraha magaaladaasi iyo kulan ay ka qayb galeen agaasimiyaal wasaaradeed oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City markana ku soo dhawaada isagii oo intaasii ka faahfaahsan marka la soo noqod wanaagsan daawadayaal waa habeen arbaco ay sii hoyanayso qamis ayaa soo galeysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 14ka Oktoobar sanad 2020 sida hore warka baad ku daawateen kuna dhageysateen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan duco lagu sameeyay dadkii dhibaatadu ay ka gaartay isla markaana ay ku geeriyoodeen dad tiradooda kor u dhaafayso 600 oo 3 sano ka hor ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho qaraxaas ayaa gilgilay galabnimo sabti ah sanadkii aynu ka soo gudubnay 2017kii isla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaana ku geeriyooday sida aan horey baydan kugu soo sheegnay dad tiradooda kor u dhaafayso ilaa 600 tiro intaa ka badan ayaa ku waxyeelowday kulankaas waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ugu horeeyay ra'iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in murugo ay ku reebtay dhacdadaasi ka dhacday 14ka Oktoobar ee Kisoobe waxa warbixinta neegaya Cabdiraxiis Haykal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay munaasabad duco lagu sameeyay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhibaatada dhaliyay ee 3 sano ka hor ka dhacay 14ka Oktoobar ee Soobe. Ra'iisul Roble ayaa sheegay in si weyn ay u taabatay wadii ka dhacday 3 sano ka hor, waxaana furin u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan culimada. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada tukan, waa shayga ugu horreeya Islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay sideen u gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso? Haddaan wax yar tusaale u soo qaato, maalinta shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen, ninka qaraxa waday waa qof muslim ah oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay. Welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey, kii u soo farsameeyey, iyo kii soo alifayba. Weli waa nool saan aaminsanahay, welina way nagu dhex jiraan, welina kama danqanayneyno. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen, carruurtii Soomaaliyeed waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatay oo ka dhacay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Halkan waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed fariin uga diro. Waa runtood diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culimadeenna, waa shuuyaqdeenna, Allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigiiga taabatay, in badanoo idin ka midana qalbigiina taabatay oo shicaal dheer soo jeediyey, horta Allaha inagu anfaco. Culimada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhalinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Waxaa kaloo uu shiiqa hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteenni waa jecelnahay, haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa wadooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan, iyadana inaan dib ugu noqonno sababtoo ah cunugaas yaraanka markuu qur-aanka baranayo hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn
دينتا قلبيس كما حوغي سنيس تاسوا مهم واي طلبات وان ربا انان هلكن كسو جيدي وحا وايه علمادو مدى هاي وي كقابيين لكن حوغو ده سوغيان سيداي اوتل مامي لهايين ارقق حسادا او حق اوغي شيغ لهايين او يوحي امسين اوغي شيغ لهايين ها اتكيان هان حوجيان تاسا يان علمادا كعصانيا دين عدو ولد هدان اسو جيستو وارون وحكا صورتو حكوه الرئيو انان أمين سنة هاي دستور كنا شريعة إسلامية كردستان إن أنا أمين سنة هاي إن واحد نهجايو أن توصينا الدين تطهاي دين تنا حرير كل وهايو شعب جديد سواء ذا دا أو أحرق السحر عن نجيب الشدة إذا إن أنا حجنا ومهم وايد وحكلو الدور ك دولة دا إن أي كر سرق قادو نظامين تا يوم حال دها كورقب كإذا ماذا أمنية جودهان كو كنا المجالين ك أو كشقيو si tayadu da kor loogu qaado ay ugu taan si soo ogaan lahayn ama soo qaban lahayn waxa la dhahaa dadka argagixisada ah waa in sar loo qaada waxa kale idana kamid ah in ciidamada amniga la faro waxa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo in ay cadawga argagixisada ay ka soo gali karaan shalay waatan furno wadooyinka qaar oo tijaab ahaan loo furay fariin ayaa halkan shacabku uga diray waxa mudda shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalahayna inaysan lahayn xarig toosan waxaan ka codsanayaa shacabka walaalihiin waa ciidamada qalbiga u furan la shaqeeya Cabdi Axiis Cabdi Rahmaan Xasan Cabdi Axiis Haykal raadiyay telefishinka City magaalada Muqdisho aad baad maasantay Haykal magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka dhacay kulan madaxweyne lafta gareen uu la qaatay wafdi uu hoggaaminayay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu maamulkaas madaxda ugu sareysa gaar ahaan madaxweynaha lafta garan ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka warbixintan waxa eegay Maxamuud Daacad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta garin ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan madaxweyne lafta gareen oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankooda uu ahaa mid ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka ee humanitarianka samafalka iyo COVID-19ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya runtii shir aad muhiim ah uu ahaa waxaan uga mahadcelinaynaa mas-uuliyiintii wafdiga noo yimid isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ugu horeysa arrimaha siyaasadda waxaa kaloo qayb ka ahaa in aan ka wada hadalnay kamid ahaa in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqeyn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo loo heegsado oo ay kow ka tahay dhamaystirka dastuurka Maxamuud Daacad raadiyaha telefishinka City Muqdisho aad baad u maasantahay Daacad magaalada Muqdisho gaar ahaan xarumaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka socda qaarkood dib u dhis lagu sameynayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu kormeer ku tagay mid ka mid ah xarumaha dhismayaasha uu ka socdaan warbixintan waxaa eegaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Maajid Yare kormeerkan oo ahaa mid uu taliyuhu ugu kurgelayay halka ay marayaan dhismayaal ka socda taliska guud iyo sida ay ugu howlgalaan ciidanka asluubta ee ku sugan amniga xarunta ayuu warbixin kaga dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta General Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa ku amaanay ciidanka shaqada ay hayaan isagoona sidoo kale ku amray in la adkeeyo ammaanka xabsiyada si looga hortago falal dambiyeedyo ka dhaca askari nimaan iska rabaa dhisbiliin baa iska rabaa ciidan nimaan iska rabaa saaku waa diyaar ka degtay fardiya markaad ka degtay xeradii aad ka tirsanayd ka warahay gurigaaga hadaad joogto ka warhay beledka hadaad joogtaan ka warhay meelaha dhow haddaad joogto xerada dhexdeeda u babado oo iska joogto daadan markaas dan fog aadan aadi xerada dhexdeeda u bado daad meelaha degan nidaamkaas waa laga rabaa
وأنا كنا جو حواي نمن كان عن عيدا بقصينه دبوجا ودل هي ردا إن تابر إن الجو على تابر الجو عليه سبنا رلاسي أفرتمبري ولا بمر يجلى سامر حبسه مر يجلى أورك مر يجلى يا ستة وبر كازمات كلهم سوا أدين كن قوة من كذا بيا تابر يدون تانا دي علينا حال ربع واحد أدين كم مات الإذن بقى بريكو أن سوبر يدون سنة عيدنا غرنا ينادي إلى هنا رجع تابر اللي هابتين أنا سراكيش أنا قاصي سوى واحد كفدل أو مات أو شقادة نهايون مسؤول كو سوا لين اللي بعد سراكيش أدين حديا لسين أنا ما هلا كلا صار أسكر واي واي مالني وادي لي قطان ما أوكي وانت انت أنا نبى نضيف قوان اللي يدل على سيارة برمي مزيهين انت وقفي عن أورك وقهري سوا قوان ساسا لقرب أقول بحنا للعاد نوع عاصف سعون كرتا لكن ده هو ليس سسا قرتي يا ليس يا مضيع مني يا بس دبعتني ذي الله عبد ماجد عبد الرحمن ماجد يري راديو هاي تي في جسيتي مقالة مقدشو عاد بعد ما سنتهي ماجد مامل که جبلان گرهان مگر داد کسمای و یا حرمت حکمل گر که دورت گوبلد که جبلان و حامان تکرد عای کل نایک قبلان اگر سیمیال وزیر ده دورت گوبلد که سی جبلان عبدالعزیز های کلا یاوربین تن مرکل ایگیه مگر داد کسمایو مامل که جبلان و حالو قبط کل نایسکویی مادین های ده آن دبلگه هنایک هالگل گذاه مامل که جبلان qaar ka mid ah agaasimiyasha wasaaradaha Jubaland ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ka gaabiyeen hay'adasi qaar ka mid ah agaasimiyasha wasaaradaha Jubaland ayaa tilmaamay waxyaabaha ay ka gaabiyeen hay'adasi anaga oo adduunka goboleedka Jubaland inaan halkan ku furno shir soconaya hal maalin hadduu la yiraado shirkaas oo isku imaadeen hay'adaha naga shaqeeya dowlad goboleedka Jubaland een shirkan waxa weeye waa shir oo iswara xog iswareysi ah een sanadkii marba la qabtaa oo maarta ay hay'adaha iyo dawladdu isku wareystaan iswax wareysi oo sidoo loo wada shaqeyn lahaa een iyo wixii loo baahan yahay in een kor loo qaado farxad weyn baa ii tahay inaan ka soo qayb galo kulanka sanadlaha ah oo la isugu imaado dawladda iyo hay'adaha wada shaqeeya sidii wax loo soo sidii loo wada tashan lahaa loona jeheyn lahaa dalkan saddex su'aal in la iska weydiiyo muhiim ah mar walba intee laga imaado intee la joogaa intee loo socdaa isku duwaa hay'ada aan dawliga ahayn ee Jubaland ayaa dhankiisa ka hadlay shirkani waxa weeyaan ulajeedkiisa in fursad loo siiyo hay'adaha dawladda iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee kamid ka Somali NGO consortium say uga wada hadlaan sanadkaas wixii uu qabsomay carqaladaha jira iyo waxa u baahan in laga wada hadlo oo dib loo fiiriyo saxidooda in la isaga yimaado Somali NGO consortium runtii members ka maanta aan halkaan isugu keenay ulajeedkayaga ugu weyn waxa weeyaan in la gaaro isfahan wada shaqeyn oo dawladda lala yeesho in la iska saxo waxyaalaha u baahan runtii in la saxo haday tahay dhinaca NGO-yada iyo haday tahay dhinaca dawladda gudoomiyaha gobolka Jubada hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cabdi ayaa gabagabadii shirka ka sheegay waxyaabaha looga baahan yahay hay'adaha inay wax ka qabtaan fursad aad qaali u ah weeye runtii in maarta shirkan oo kale la isugu yimaado oo waxyaalaha soo dhacay sanadkii la soo dhaafay hadda sanadkan waxa looga dhimay saddex bilood baa looga dhimay baan u maraynaa haddii alla gaarsiiyo iyo sanadka cusub ee la gudagalahayo in la isla xisaabtamo la yidhaahdo sanadka dhaweyd maxaa soo dhacay maxaa challenge ahaa ama caqabado ahaa intii laga wada tashado in partnerska iyo dowladdu ay ka soo saaraan plan and strategy lagaga dhaqmayo deegaankaas ama state-kaas ama gobolkaas ama degmadaas Cabdiciis Haykal Radio Hay Television ka City magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Haykal magaalada cadaado ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen qaar ka tirsan ganacsatada magaalada cadaado iyo sidoo kale
وفدي كسعودي مامولكا قل مدوك قرهانا وزارة مالية دا وكو كل مي مقالة عدادو وحاقيب كاها مامولكا عدادو يغانا اي كلاها لين ارمدورا ويكمي ديهين قاديستا عن شورها مقالة داسي حاور بعينتان مركة لأيقيا عبد ماجد يري maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray hanaanka canshuur qaadista magaalada cadaado ee gobolka galgaduud agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda galmudug gudoomiyaha degmada cadaado iyo gudoomiye ku xigeenka gudiga ganacsiga ayaa waxa ay magaaladaasi ku qabteen shir ay kaga hadlayaan arrimaha maaliyadda gudoomiyaha degmada cadaado abdirahmaan totole ayaa ganacsatada magaalada ugu baaqay in ay bixiyaan canshuuraha si ay ula xisaabtamaan wasaaradda maaliyadda anaga degmada hina qodada aan leenahay wasaaradda maaliyadda ka doonanayna insha Allah dadka reer cadaado ha baxsheen lacagta si aan u xisaabtano oo inaan degmadeena hadalno oo xisaab ino furanta aan u gaarno hal baxsha lacagta qof wax baxsha xisaabtama qof aan baxo bixin wuxuu ku xisaabtamo yaqaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda galmudug umar xasan haaji ayaa sheegay dhammaan canshuuraha galmudug ay si toos ah ugu dhacayaan wasaaradda maaliyadda ee galmudug ayadiyo systemka ku dhacaysa oo aan qof loo dhiibeyn systemka toos ugu dhacaysa waa system wasaaradda waxa leedahay financial management information system wax lagu baxsho iyo revenue management system wax lagu aruuriyo lacag kasta oo cadaada ka soo xarota code la yaqaan galeysa total intaas oo code isku dajinaya totalkii ka soo baxay systemka iyo totalka boonada xafiiska inta la in iskeenaan waa inta laga gaaraayo 6 bilood oo soo socota waxa canshuurta si toos u qaadaya wasaaradda maaliyadda degmada waxa laga caawinayaa inay miisaaniyadeeda soo sameysato kadibna transfer loo sameeyo loo soo diro lacagtooda cadaada kaliya ma ahan dhamaan degmooyinka galmudug ayaa waxa lagu heshiiyay dakhliga ka soo xaroonaya horta in la isugu keeno wasaaradda maaliyadda Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Maajid gudaanada wadayaal way naga intaas warkii raadiyaha iyo TV-ga City waxa idin soo saaray halkan idin kala socodsiinayay anigoo guuxa dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu hadaacad intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno